tababarkan oo iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka galmudug iyo hay-adaha caafimaadka adduunka WHO ayaa dhammaan shaqaalaha lagu dhiirigelinayaa inay si wanaagsan u fahmaan cudurrada dilaaga ee carruurta u geeriyoon karaan. Madaxa nafaqada ee wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa sharxay tababarka iyo ujeeddada ay u qabteen. Inaan ku celisana waa rajaynayaa wasaaradda caafimaadkana tareeninadan iyo kuwo kale oo badan oo la qabtay waa jiraan. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in galmudug labadii kuwaatar lasoo dhaafayba laga tababaray shaqaale aad iyo aad u badan. Ujeeddada loo tababarayana waxaa weeye in shaqaalaha xarumaha ka shaqeeya kabaasitigooda iyo aqoontooda kor loogu qaado. Dhinaca kale, madaxa nafaqada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in shirkan uu yahay kii labaad oo ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug. Waxaan uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan tayeynta qaybta nafaqada. Waxaa la gaalaankii la siiyey gaalaanka in lidinka tababara keliya ma ahan, wuxuu u baahan yahay dhaqangelin. Waxaa loo baahan yahay gaalaanka markaad tagtaan xarumaha inaad mar walba miiska idin saarnaado, mar walba aad shaqo aadan haynin inaad akhrisaan. Sidoo kale gaalaanka waxaa haddii la akhriyo keligiisa laguma guulaysanayo. Sidoo kale waxaa la rabaa waxyaabaha ku jira tuuliska in lagu dhaqmo, rejistarada ka mid ah, jaartiska ka mid ah, waxaa ka mid ah history taking ka mid ah, look up tableska oo markino oo qofka oo markino hadda waa la xisaabiya, xisaabta sax ma ahan. Waxaa sax ah look up tableka in derbiga lagu dhajiyo qofka uu fiiriyo. Marka waxaa waaye tababarkan waxaa waaye tababar aad muhiim ayuu ahaa. Tiimkana waxaa waaye afartii maalmood aan isla joognay ii sheegadeen waxaa waaye waa aaday u jeclaayeen oo way dhegaysanayeen. Marka insha allah waxaa waaye waxaan rajaynaa marar kale inaan isarki doono. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.